السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادن سلام الدمان صاحبها كحران جنرال كهاجة أكاديمي سيدو كالعرضة وسود وين يا دمانتين ان هل كانوا جنرال كهاجة أكاديمي إن شاء الله هل كان عاوح نوغة بلابدونا عشر عصبي سفر عصبي نوغة بلابدونا سفر كان عصب وابوغة انجليش كاي فصل كلابي تمناد اما فون فور انجليش بوك واحمنات كعصب اما نيو كوروكولم ان ادولود دا يسوس عرتويان ان بين الله الباري هل كان ايام كسو ودا كفر غلي دونا هدي الله يرا جنرال كان انا كلا سودونتان الا ان كدمين هدي الله ادمو ايبو ينو انو سامحدو سدو كلا جنرال كا قديم وحا كو جيره دمان ماده حسابته او دمايستران ان كران فصل كلا بي توبناد او وخول بله مع امتحانات كي دولد دي كشقيسي مع كاس كشقيسن يحي او لا سوتو اسيستنسي او لا سوتو ان سدو كلا وحا كو جيره مادوين كلو كلا دوون een sida de la ku roon yahay graphic design ka video editing ka iyo xeebaha la xariira computer ka karo ku jira sayrkiisa dhaw dhameystiran barashada microsoft word ka way ku jirtaa marka casharadaan ka buuxa kaliisaad xeebaha soo aragta kaliya waxa ku dhufataa playlistiga kadibna section ka aad u baahantay doora doonta hadii la yiraado insha Allah ka waxa naga bilaawdaan unit kana koowaad ee buugana from for english book oo ah never forget wali gaha ilmaamin unit ka ayaa noo bilaaba doona een insha Allah binna kareem objectives kana ka doonayaa inaan xaqiijino 10 ka markii uu dhamaado waxay yihiin by the end of this unit the learner should be able to dhamaadka unit kan qofka bartaha ardayga waxa laga doonayaa inuu awood u yeesho listen to an oral beam and answer the questions inuu dhageysto gabayga qofka laga sheegi doono la akhri doono sidoo kale uu ka jawaabo su'aalaha daba jooga discuss the subject in manner in a beam een sidoo kale boyamka ama gabayga een subject matter ka ama deeli waxa uu ka hadlayaa inuu ka discuss ama uu ka doodo sidoo kale read and answer the comprehension questions sidoo kale inuu akhriyo kana jawaabo su'aalaha comprehension questions ka sidoo kale demonstrate inuu muujiyo the ability to use correct tense and verb forms inuu muujiyo ama adeeyo awooda uu leeyahay inuu isticmaalo correct tense tenisada saxda iyo verb forms ka sidoo kale inuu isticmaalo vocabulary si toos ah habboon use vocabulary appropriately sidoo kale write descriptive essay essay descriptive oo qeexan oo nidaamsan inuu qoro ee ardaygu lixdaas qodob ayaa laga rabaa markuu dhamaado unitkan hadaba unitkeenu wuxuu ku bilaaban doonaa hadii la helo activity-ga labaad ee ka bilaabi doona maxay yahay activity 1-ka ma qoseeyo daa la ku roon yahay aan objective-iskeena halkaas aan ka bilaabi doona een gabayga ayaa ugu horeeyay gabaygana waxa tiriyay gabar la yiraahdo Saada Cabdi Amara waana gabay ka hadlaya dawladda sidoo kale ka hadlaya cadaaladda iyo musuqmaasuqa halkaan waxa lagtay activity waxa lagu marka wiliisan waxaan dhageysan doona torobium gabaygan afka laga akhri doona bilow ee hoose as your teacher reads sida uu macallinkaagu u akhrinayo as your teacher reads it then can you know answer the questions that follow su'aalaha la socdaan ka jawaabi doona gabayga magacaysa wax la never forget weligaa ilmaamin okay if you are elected as a impartial judge but you tend to stick close to your clan corruption will be rooted in your mind if you say poverty behind the owner's back you will find yourself playing a dangerous game deception and fraud are the enemies of the justice there's a clear line between them If you shun responsibility and turn your back on the law, if justice is muddied, then confusion will reign. Hadaba intaan aan macneeyna marka. If you are elected hadii lagu doorto as an impartial judge, qaadi ama garsoore dhexdhexaad ah, impartial waa dhexdhexaad, judge waa qaadi, elected waa doorasho. But like you tend to stick, aad u qallocsantahay ama aad u leexsantahay close inaad ku xirantahay to your clan. qaraabadaada clan waa qaraabada ama qabiilkaaga sidoo kale corruption musuqmaasuq will be rooted wuxuu ku xidadaysan doonaa in your mind maskaxdaada if you sell haddii aad iibiso ama aad iibsato property hantida behind the owner's back dadkii iska lahaa dhabarkooda adoo dadka iska lahaa ka qarinaya dad iibsata hantida you will find waxaad arki doontaa ama aad heli doontaa yourself naftaada playing ciyaareysa a dangerous game qatar ah inay ku jirto ciyaareysa ama ciyaar qatar ah inay ku jirto naftaada deception qiyaanada aan fraud iyo been abuurku labadu waa qiyaanada iyo been abuurku are the enemies waa cadowga of the justice iyo cadaaladda there is a clear line between them
waxa u dhaxeeya xariiqin cadeeris waxa jira kali line xariiqin cad ayaa jirta qadwin dam oo u dhaxeysa cadaaladda iyo qiyaanada if you shun responsibility haddaad iska indhatirto ama ka tagto mas'uuliyadda and turn your back aadna adigu leexsato of the law sharciga haddii sharciga aad gadaal marsato cadaaladda aad ka tagto if the justice haddii xukumka ama cadaaladda smaadeed la dhiiqeeyo ama la haleeyo then confusion whatever will reign wuxuu noqon doonaa xukun haddii cadaaladda laga tago oo la naco oo la dhoobeeyo ama la dhiiqeeyo maadiyeeta lagu sameeyo la naco confusionku ama whatever wuxuu noqon doonaa xukun yacni wax qaldan ayaa la isku xukumi doonaa okay Hey you, hush, look at the children, Robert Killing of everything. Look at the place of those women the judge ignored as astonishing arrogance that now goes unnoticed. The nation of evil boys will never progress. When the lawyers themselves corrupted the law, when the people are private and imprisoned for nothing, wrongdoing in this life will be paid after death. This is impossible unless evil is confronted. It's irrelevant that this man comes from my neighborhood. It doesn't matter to the case if you are close to him. The truth doesn't concern any of this issue. Hey you, judge, focus on the facts and injustice. Hey you, what are you holding with Hashio? Ninka Hashi Leirado, look for it. The children are wrote Robert Clean everything wax kasta si aad looga dhacay Robert waa dhac Robert Clean si aad looga dhacay everything of everything shay kasta look fear at the place codsiga ama cabashada fear ama calaalka of those women haweenkaas the judge qaadigu ignored uu iska jahilsiyay ama uu daboolay ama uu ka tagay astonishing la yaab arrogance kibir iyo la yaab macnaha kibir iyo islaweyni macnaha waa arrogance waa islaweyni astonishing waa la yaab kibirka ajaayib kale eeg waay marka dad no goes unnoticed ee hadda aanba la ogeyn unnoticed ka aan loo jeedin noticed waa ologi ay unnoticed waxaan loo ogeyn wey a nation qaran of evil boris xumaan falayaal ay yihiin dadkiisu evil waa xumaan evil boris ay yihiin dadkiisu xumaan falayaal will never progress weligiis ma hormaro when the lawyers markii sharci yaqaanadii ama abukaatayaashii themselves nafsad ahaantooda corrupted ay qaseen ama corrupti ay musuqmaasuqeen the law sharcigii iyo xukunka iyagu ay musuqmaasuqeen gadaal marsadeen when the people markii dadkii are braved la laaluushay an imprisoned laguna xiray with for nothing waxba ayadoon macnaha waxba ayagoon ku eedaysana xabsiga la iska dhigay wrongdoing qalad samaynta in this life noloshan will be paid of and for wala iska abaal marin doona will be paid for paid wa bixin laga hada abaal marin u taaganta paid for wala iska abaal marin doona after death nolosha dhimashada kadib qiyaama ayaa la iska abaal marin doona wey macna peace nabad is impossible unless evil is confronted peace nolosha is impossible wa mid aan macquul ahayn unless ilaa iyo evil is xumaanta is confronted la wajaho ama laga hortago confront ka hortan wajahid evil is waa xumaan unless ilaa iyo haddii aan la sameyn way macnaha impossible aan macquul ahayn peace waa nabad it's irrelevant waa mid aan xiriir la lahayn that this man in ninkani aad u eexanaysa comes from uu ka yimid my neighborhood deriskayga qofka qofna inaadan ugu eexanaya lagala jeeda waa deriskayga waa qaraabadayd macnaha it's irrelevant waa mid aan la xiriirin amaan saameynba ku lahayn that this man in ninkani comes from uu ka yimid from my neighborhood deriskayga uu ka yimid ama uu derisii qaraabo ila yahay xukunku taan laguma ictiraafiyo oo qof inaad ugu eexata lama ogola it doesn't matter to the case wax dhibaata ma laha arrinta dhibaato uma keenaysa wey maanta it doesn't matter wax dhibaato uma keenaysa to the case arrinta if you are close to him haddii aad ku xiran tahay haddii qofkan close to him waa aadad qaraabo la tahay haddii qofkaas kuu dhow yahay ama qaraabada yahay ma ahan inaad qofkaas u eexato ma ahan qofkaas inaad keligiis aad cadaalad u samayso it doesn't matter dhibaato ma lahan haddii aad cadaalad samayda wey to the case arrinta dhibaato kuma keenayso if you are close haddii aad ku xiran tahay to him qofkaas aad cadaalad u samaynaysid hataa haddaad ku xiranta cadaalad u samayso wax dhibaata ma keenayso wey the trial xukunka ama arrinta wax xukmeynaysa ama cadaaladu does not concern ma qusaydo any of these issues
wax arrimahan kamid ah. Hey you, wariyaha adiga hoy ween church qaadiga ayaa la hadlaya, adiga qaadiga ayaan kula hadlayaa Fox, dear the story on the facts, xaqiiqada on justice iyo cadaalada. Okay. You have got blood on your hand. You are tainted with deception. You hide poison at the bottom of the bowl. Here, justice is bounteous as a poorly tired Kamahalta, because all judges are so easily bought. Those who can't bribe are forced to walk through thorn thicket. My heart breaks at the suffering of so many people. It is an outrage if we can't bring justice into line. It is disgrace if we don't all come before change. If the church breaks the law and says robbery is legal, if the church makes friendly with greed and wealth. Hadalan macneena marka, you have got blood on your hand. Dig ayad gacmaha kula jirta ayaa laga wada. You have got waxa helaysa blood, dig on your hand, gacmahaaga ama gacmahaaga ayad gacmaha dhig kula jirta. You tainted with the deception, khiyana iyo dhibaato ayaa gardarro iyo khiyana ayaa isku barxaysa. Tainted gardarro, deception khiyana iyo gardarro, ama tainted sidoo kale barxidna waa la waxa isku barxaysa khiyano, yacni boor baa isku qarinaysa macnaha. You hide waxa qarinaysa poison sun ayaa qarinaysa at the bottom of the bowl, weelka hoostiisa qaybtiisa hoose bottom waxa la yidhaahda bartamaha of the bowl ee weelka, weelka ama baaquliga xeerada hoostiisa waxa ku qarinaysaa sun ayaa ku qarinaysaa macnaha waxa weeye been ayaa dabooleysaa weeyaan. Hiya halkan justice cadaalada spontaneous waa mida wax micnaha lahayn sabuulu taar kamal haarta sida geeljiro si xun loo xiray oo kale, yacni waxaa lagala jeedaa geeljiro si xun loo xiray hadda meesha maa, laakiin waxaa lagala jeedaa erayga micnihi sidaasuu noqonaya buulu taad kamal halta geeljiro si liita loo xiray uu noqonaya erayga micnihiisu, laakiin waxaa laga wadaa hadda cadaaladdu micno ma samaynayso haddiiba aysan qaban, haddii ay qabanayso keliya dadka masaakiinta ee marasta ayaan awoodin inay laaluush iyo waxyaabaha la midka ay bixiyaan, because maxaa yeele all charges dhammaan qaadiyaasha are so easily bought, si fudud ayaa loo iibsadaa. Those can't bribe, kuwa aan laaluush bixin karin are forced, waxaa lagu xukumaa ama lagu qasbaa ama lagu cadaadiyaa to walk, inay ku lugeeyaan through, ayagoo maraya thorn thicket, kayn qodax badan. Thorn waa qodax, thicketna kayn, marka thorn thicket, kayn qodax badan ayagoo lugeynaya inay ku lugeeyaan, waxaa laga wadaa lagu cadaadiyaa waxaysan qaadan karin inay qaataan. My heart, qalbigu breaks, wuu jabaa ama qalbi jab ayaan dareemaa at the suffering, cabashada ama siraca of so many people, dad badan ay ku jiraan. It is an outrage, waa aro, if we can't bring, haddii aanan keeni karin justice cadaalada into line, xariiqinteeda ama xariiqinta saxda ay leedahay, haddaana cadaaladdu keeni karin. It's a disgrace, waa sharaf dhac, waa sumcad darro, if we don't all campaign, haddii aanan dhammaantiin u ololeyn karin for change is better. Okay, if the church, haddii qaadigii breaks the law, sharciga uu jabiyo and says robbery is legal, una yeedo robbery, dhacu is legal, waa sharci u yiraahdo sharci, dhacu waa sharci u yiraahdo. If the church, haddii qaadigii makes uu sameeyo ama uu ka dhigto friend saaxiib with the great damaca and wealth, iyo hantida, hanti iyo damaca haduu qaadigii saaxiib ka dhigto. Okay, never forget the truth judgment of the ground of the grave. Never forget there is a grave with your name on it. Never forget the hell and its banishment. Never forget heaven and its blessedness. And never forget Allah records all your deeds. Never forget the day of judgment. Never forget that God is a chief of justice. I mean, it's a chief justice. Okay. Never forget he loving will get the true judgment in xukunka saxda ahay on the of the grave, uu qabriga ku jiro ama qabriga, xukunka saxda qabriga laga helayahay ilaawin grave waa qabri. Never forget how ilaawin there's a grave, inuu jiro qabri ha ilaawin with your name on it, magaca uu ku dul qoran yahay ood biryaad dhimanayso. Never forget how ilaawin hol naarta antis banishment, ciqaabteeda. Never forget how ilaawin heaven, jannada antis blessing, iyo naxariisteeda. Never forget how ilaawin Allah, in Allah subhanahu wa ta'ala records, uu duubayo ama la qorayo all your deeds, dhammaan acmaashaada. Wa inna calaykum laxaafidiin, kiraaman kaatibiin, yaclamuuna maa tafcaluun.
نيف وقد هاي لاوين ذا داي مالنت اوف جادجمنت حكم كي كلبحا ومالنت قيامها نيف وقد هاي لاوين ذا جوت ان الله سبحانه وتعالى استيف ويا مدحا تشس عبارد هل كسوح انو وصور لما قبيقي هادي قبيقي قاد فانتا بواحنا لكدونا انا كتشو ابنا كويشينسكي سؤالا الله صعودا اوكي سؤالشكو دوحا لو يدسكرايب تحت الريم سكيما وحالا يا ربا قافيد وريم وقافيد سكيما وحب مركا حبك قافيد of the poem above قبيقان كوري قافيد وكسعو على ربا طبعا دادك ابوانا دو يفهم يان قافيد قافيد وحالا يرادا ايريا قبيقو وكودا مانا يو haddii gabaygu erayo isku mid ah ku dhamaado ayaa loo yaqaan qafiyad ama erayo isku mid ah uu ka bilowdo dream schema marka waxa kaga jawaabaysa dream schema sabamaan aan soo arkin gabaygu ku qoonsi ku dhamaan hal xaraf ku muuqda dhamaan oo teer tartan ka muuqata mid iyo ku dhamaan mid wuxuu ku dhamaanaya t mid wuxuu ku dhamaanaya s s s t e oo ku dhamaanaya marka ma jiraan adeer la ku rinay xaraf uu ku socdo uu ku dhamaanayo ma jiraan sida tusaalaha kale ee oo kale oo kooda dhamaado ama wax xibal la mid ah oo kooda dhamaado inuu AB yahay ama AB and BA BC qafiyada si loo kala qabiyo xagga ingiriiska minna ma aha marka gabaygan waxa waxaan la dareem scheme of the poem above is ABCDF mid ku raba ku dhamaada because maxaa yeelay we don't know ma garanayno what the next sound would be waxa ereyga ku xiga ama codka ku xiga uu noqon doono tudu caadaan reenano ma garanayno that's the answer of the first equation a part of an apart from rhythm marka laga soo tago weeyaan ay qafiyada identify cadday ama qeex identify cadday ama qeex two or two other sounds laba cod oo kale ama laba pattern soundi oo kale sheeg evident cause dilulu ah in the boy on gabay ku jira laba erey oo kale gabay ku jira sheeg marka waxaan qaadanayaa wax loo yaqaan repetition iyo waxaan qaadanayaa consonancy waxa laga wadaa laba eray oo isku wax ku dhamaanaya ama isku wax ka bilaabanaya ama soo noqonaya ayaa laga rabaa marka consonance hadaan fiirino consonance-ga waa adeer la ku ruunayaa waa dhamaadka ama shibanayaasha waxa iska yeeshaan marka laba eray waxa soo qaadan dhamaadkan iska la bilowgan iska leh sida fox diirad saarid in fact is oo ah dhab ama xaqiiqo repetition kana waxa soo noqonaysa hortaada ka aragtaa nevogad because waxa soo noqotay min kugu yarto over 7 times ayaa soo noqotay iyo wax ka badan marka never gudna waa mid kugu soo noqday mar repetition ka ugu badan weeyaan illustration ayaa jira laakiin intaan ayaa nooga filan okay and kuli su'aal ayaa noo socda su'aal saddexaad waxa ku leedahay which word eray ka ah would you stress ayaad adkayn lahayd ama aad adkayn lahayd in the first two lines labada tudac ee ugu horeysa ama labada line ee ugu horeysa of the first stanza ee afarta tudac ee stanza waxa ay afarta tudac ee gabay ugu horeysa of the first stanza afarta tudac of the poem ee gabay ugu horeysa explain your answer jawaabtaadana qeex ayaa lagu yiri jawaabtu waxa noqonaysa erayga impartial impartial iyo waxaan qaadanayaa erayga loo yaqaan clan labadaas ayaan shidnay marka dawaar erayga impartial ah ee ayaan qaadanayaa because maxay la show isu xumoojinayaa what expected waxa laga rajaynayo the church qaadiga to treat in wala dhaqmo his people dadkiis qaadadkii sidoo dhaqmina ayaa laga rajaynayaa marka maxay leeyahay if you are elected as a partial church okay while clan erga qaraabo ama qabiil refers u muujinayo the elected church qaadiga la doortay was biased inuu aha mid eex badan inuu aha to his clan dadkiisii qaraabadiisa u eexday inuu aha and right qoraalka homophones homophone waxa la yiraahdaa erey laba erey oo isku macna laakiin kala duwan hada laba erey oo isku dhawaaqa laakiin macnaha kala duwan what two words those are same meaning those are same pronunciation and different meaning waxa leeyeen same pronunciation isku dhawaaq weeyaan laakiin they are different meaning macna kala duwan ay leeyeen tusaalana kale ugu horeeyo marka waxa laga rabaa back back oo dhabara maxaa la dhawa la micnaa ama la xandhi ma la dhawaaqa homofon waxaa la back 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 oo ayagana qaylada eyga eyga qaylidiisa laga wadaa ama back oo ah baakadayn sidoo kale rain waa xukun ama intii lagu jiro xukun ayaa la yiraa rain marka rainkaas waxaa la micnaa rain oo roob ah ama rain oo ah tusaale sidoo kale and it ayaa jirta ayadana it
ida iyo waxa la macna ee de la ku reen its oo ah laga soo gaabiyay macnaa walaanshiisa wasifkiisa its oo ah short form it is ah sidoo kale out oo ah la talin ama waajib labada labada macna way yarata waxa la hadlay la ku reen la pronunciation la dhawaqa like macna duwan ariga out oo ah dibad out sidoo kale waxa la wadiyay waxaan wadiyay wali su'aalaha socda waxa lagu yiri we show waxaan muujin doonaa weeda hadii the following words the following kuwa soo socda would be said la dhihi karayo with the valin waa kuwa hoos soo dhacaya oo raising intonation waa intonation hoos soo aadaya ama intonation kor aadaya midku yaayaan sheeginaa marka valin iyo raisin waa qayb qayb ka mid ah intonationka ama dee sida dhawaaqa erayga lagu dhawaaqo ama marka jumlada lagu dhawaaqayo habka codka kor u qaadista iyo hoos u dhigida een waxa lagu jiraan where is my father where is my father where is my father our abahay where is my father waa volin ama valin intonation oo ah hoos ayuu usoo dhacayo vada ayaa la saari doona intonation ku saaran yahay waana valin intonation it's cold is it cold is it cold yani waxa weeyaan ma qabow ba marka cold xagee aanay it's raising intonation kor ayaa loo baxayaa oo codi kor ayaan u qaadanaa they will come tomorrow berri ayay iman doonaan Want it day. Miyaysan imaanayn. It is raising intonation. Marka fasalada hoosan waa lagu soo bartaa balse habkee u kala ogaanaynaa halkan haddaad fiirido waxa ku qoran all WH questions. Dhammaan su'aalaha ka bilaabaya WH questions. What, where, when, who, and how. WH questions. Su'aalaha W ka bilaabaya H ka bilaabaya. Are valid intonation. The man to the hiku yimaadan valid intonation or intonation ka soo dhaca ayay hoos ayuu soo dhaca. Where is my father? Is it cold? They will come tomorrow, won't they? Wakasa. The man yes or no questions. The man called yes or no questions are raising intonations. So I should be yes loga chwaba, no loga chwaba, last minute loga chwaba yana. Wahaloya kana raising intonation. Inat kala fanta yan filet. All the WH questions were valid intonation. Ama koraye hosa yusa daan. The man the search yes, yaman no loga chwaba yana. Wa raising intonation. Hosa yusa daan. Okay. And so I shall allow you to the following sentence. The following sentence is the underlined word. stress waxa la yiraahdaa ariga meesha la adkeeyo adkeynta marka ingiriiska la jeebaa sameeyaa samicna gooniya marka fiiri I wrote the love letter for you warqad jacayl ayaan adiga kuu qoray marka maxaa la weeyay sharaxaadina maxay noqonaysaa I did nothing else I did nothing else. Wax kale ma aan sameynin anigu except marka laga reebo writing a letter for you. Warqad aniga inaan ku qoray. Marka maxaa la yeeteeda hadda qoraal bas ayaan sameeyay kaliye. Qoraal ayaan sameeyay ayaa laga jeeda. I did nothing else. Wax kale ma sameyn except marka laga reebo writing a love letter ama letter for you warqad aniga inaan ku qoray. Kan labaad fiir marka B. And I wrote the love letter for you. Warqad jacaylada uu ku qoray waa la macna tii hore laakiin maxay kaga duwan tahay macna kale markaan sameynaysa because letter is stressed. I wrote waxaan qoray a love letter warqad jacayl only letter kaliya warqad aan qoray for you. Marka waxaan sameeyay only qoraal just maxaan sameeyay only letter bas warqad kaliya ayaan qoray.
See, I wrote a love letter for you. I wrote a love letter for you. I wrote the love letter for you. ورقد جعل أي هذا كوقري. I wrote وحن قري the love letter ورقد جعل for you هذا كوقري. Only for you. هذا كليه كوقري. Not someone else. اتكلم مع أنا قرين. Not someone else. اتكلم وما أنا قرين. Okay. هالكسب حن نقول لما جن نقول سو اللعبي. أنت أنا قلت لك عشر كيلو نقله. And بين الالباري reading comprehension كمان أما جن نقول حيو كدوانا ديلا يرادو. And وحن فيلا جن نروح فان كفانتي. كويلس بدنا يا عشر كوب بهني هاي ماشي أفهم ويسدي بقولي. سدوا كله كومنت تجا. And وادي قو وادي قسو بدين كرتوي حسوا على ببانت إن شاء الله كجاب دونا. إن شاء الله حرتينيا. إن عشر كني وحبلن وكوسو كردي ريفيشن في عنا وكوياي سلاسي وحن كلها كولنت الدم بوا حسره صاحب.